bulsho kasta waxay leedahay dhaqan u gaar ah oo lagu garan ogyahay Soomaaliduna waxay lahay dhaqan soo jireena oo la xiriira suugaanta iyo dhaqmeedka labiska iyo agabka walaw aanu dhaqanku si rasmi ah u dabargoyn haddana waa mid meesha ka sii baxaya oo uu saameyn ku yeeshay dadkii reer miyiga ahaa oo ku soo qulqulaya magaalooyinka kana soo hayaamaya deegaanada miyiga balse muddooyinka dambe waxaa muuqda ifafaalooyin dib loogu milicsanayo dhaqankii waxana la furay xarumo lagu kaydiyo dhaqanka dugsiyada iyo jaamacadaha dalka Soomaaliland waxa sanadkiiba hal mar lagu soo bandhigaa waxyaabaha kala duwan ee loo isticmaali jiray aqal Soomaaliga guurka labiska xoolaha iyo cuntada halkani waa magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka Gabiley waxana jira daayir haweena oo wax ka barata dugsiga Igaal oo doonaya inay dib u soo noolayaan dhaqanka iyo hidaha hadda siisal guuraya waxana bulshada ku nool gobolka Gabiley u soo bandhigay waxyaabo kala duwan oo dhaqanka la isticmaali jiray sida koorta aloolka dhisha masafta korofka iyo fandaalka iyo qayb ka mid ah cunto dhaqmeedka waana dadaalada ay dhalinyaradu ku doonayaan inay ku xoojiyaan dhaqanka ada kebed waxaana kamid ah saddexda ugu biibsan markay aqal Soomaaliga la dhisay qorofku waxa weeyaan ninka gaajirihi wuxuu ku soo lisi jiray qorofkan oo tan waxa weeyaan diil waxa ku jirta ciir baa ku jirta waxa weeyaan dumarkeeni hore waxa laf dhabar u ahaa caanaha tan waxa weeyaan waa qorof caanaha ku jira gabadhu waxa lagu dhigan jiray caanaha marka la soo waxa loogu diin jiray adeega guriga deema tan waxa weeyaan baashii lahaad lagu ridan jiray ama xeeradii lahaad waa cuntadeenay loogu miibsan imika jeeniye jarmalaadii maadii naga joojistaa raashinkii noo keenay aga bariiska baashina ku jirtay waa qar macbay ahayd gobolkeenu wuxuu ku caayahay waa xasiidan ku caayahay dabaatan xasiidina yadoo duugan nina ka yara dabadhaankii wuxuu obada yar buu caanaha ku qaadan jiray tanna waa shuuradii shuuradu waxay ahayd cuntada ugu muhiimsan ee bariga la cun jiray waa kan garawgii garawgu wuxuu leeyahay caafimaad badan baa ku jira ween caafimaad ahaan hadaa la eegay marka reerka loo oodayo ayaa lagu soo goon jiray ooda waa gudintii tanna waa hangoolkiisa loogu soo riixiyay weeyaa marka tan lagu soo gooyo tanna dabaal lagu soo riixiyay tanna waa machadii lagu goynayay beerta weeyaan ay ku goyn jireen beerta tanna waxa weeyaan koortii lagu xiri jiray geela waliba geela waaweyn baa lagu xiri jiray waa tantii geela yar yarna lagu xiri jiray tan way ka dhawaaqsaraysaa tan kale xaggan koob imika kubaayada kaga cabno qururada dadkii hore tanay ku cab jireen aanaha iyo shaahaba kana lagu cab jiray waxaa la yiraahdaa basha guusis baa jirto bashadeyba guusisaaba bisada yarde xitaaday wataa koobkii iyo imika caanihi lagu shubay waa kaa kama daadanayo waa la mid kan kale kan kuwan kale laga yaabaa inaan xanuunayo wax ka qaadno laakiin kan xanuunba laga qaadi maayo deeyo geed caafimaada ayaa lagu soo sameeyay xeero xeerada bigaama si yar isticmaalaya marka aroosyada loogu riday aroos ku jiro waya la xajiyay telefishanka qaranka Soomaaliland Gabiley.